السلام عليكم، صباح وناكسن ودي سلام يا أصحابتك وحيران بيج كي كسود وغادة سيدة عادي قهب بيج كان وحاد أغو براتين إنا مكسو قادو شان الرموت أو مهمة شان تا الرموت بحيهين كو وحاويان إن تكون ولاتي نور الفرحة له فرحة ومهم إن تكون ولاتي نور الفرحة له محبوب باهم تهي وحبوب باهم تهي إن نفت هذا براتي إن نقطي قف كو قلصو نفتي زيبول شدا كلا أوح وناكسن أقول قد بيو قضب كلا بعد إنه تكون ولاتي نور العاف مال له هرمر له ما شاء الله عاف ماتك ومهم قفك سداب وعاف مات كيس أبا شقين كرا وإنه قفك مركا هوري إساقا إسبرتا نفتي سبرتا علم نفسي أهان أبرتا كدب أيو مركاسي هرمرين كرا بلشان إنت هذا كلا قضب كلا بعد قضب كسدا حد وحاويا هرمر إن هرمر كمحان كودنا تصالة وحسو قلا دقاله وحسو قلا اسبدل كنا نشاء هذا أتكو سميسة وحسو قلا ماش شل أدجوك تو أتكو جذبتي هرمر أدجهرتي إن قضب كأفراد وحويان وحال راهدو إن عبادة وناكسنا من عبادة صوبا ومهم قفك إنتو كنا ليه دون ذي إنه أجاده دون ذي وما علمه إنت أدنا شاء واحد وجد بدون تها نلاش لفت أه آخرة ده سيدا بد أدونك أوش قيسن كرتها نرال فرحة بدن آخرة ده وش قيسن كرتين إيو سيدا قال قضب ك إن أفراد أو أه سيدا بعد أقول نولان كرتا عمر دير مركا سؤال شخص بدنا عدد كحيس ويدينا عمر دير أديك ما هايس ماي عمر دير أنا كم هاي وفر بوقت إلى وطلع على أيو إمانة يا وقت جيدا نلاش ما ده فيسو لكن وحمهم إن أنت أدنوش هاي أتكون ولاتد نور القروح بدن كورن هدي صبح كاستمر كاتسو توستيد أد بلود أتكو أفرتيد أما بلود أدواجا دكو بلودد كورن صبح كاستمر هبين كاستمر كسيحة ناس هدي بلود أتكو سيحتيد أما أديكو قات عناي أما أديكو محيط قمر عباي أتكو سيحتي تاسمع عنا هذا وحوية عمر رقاضة أديك أياد دي الشي على غيابة أديك أو لباتن سنة جرو إن أدن قوتي قفكم تنجرأة مركز سيدة بات أمون والان كرتها نولو القروح بدن عافي ما تقبطو ومهيم سيدو كلنا الآخر وشاقي سيدو ومهيم مركز شان تاقض بوا وحا قودا نولو شاقي كوبان تاي لكن آنيق بدن وحان حوق سارة شان تاقض بسيدو قفك أكو قاهر لاي أنو ميال فضد كبلاب أو آدو فضد تاسو قفك مركو أقوه ريسو إنو كفي كيرو هرتو إنو برتو لبا أرمود هدي دانير آتان وكوغلة لنا إن أدبرت لبدا حرفضو لبدا حرفضو داد برتو حكا لو نوي هقاقا حرفة دكواد وحال راهدا إن حرير كبلشادة إسددك لولا حرير حرفة دلباد وحال راهدا محي هدي أي سيكولوجيغا سيكولوجيغا بدنا قدهان وحال اسكولها سيكولوجيا لسكولها لكن إن وحال دهو علم نفسي وكله سيد النفط هذا أدولي حريري كرتيد سيد البلشدة هذا أدولي حريري كرتيد سيد عدو ألبا سيد هناك سأقول الأخمة كرتيد مركا صوكا ومركا دينا عكلا هر مركا دقالها وحاوة قناعسي أدوين كو حد أغاتا تلابا كستو أغاد قادي دوار ديل أدهي بلشدة كلا مددك كلا أدو حريري سا ديل كاسي محيو نقونا يا قناعسا يا ليرا حدا نولوش لهم وا قناعس وا ديل كبسو قادب معلن آيات هاي معلن مركا تهاي أرديد أد وحبريسي أدهي ديل بايدن كان نحي صمه ديل كاسا دي أدن وناجيرس دي باد معلن وناكسن كون نقونيسا أبسلوتي لما نقونيس ما نقونيس كبسو قادب قبر باتهاي أدهي إيو سيقا هذا أما نينك هذا حريرك إذن كان نحي وحرير قناعسي ديل أيا ليرا حدا هدي ديل كاسي أدن وناجيني حريرك قناعسي أدن وناكسني وناجيني سيديبو قويسكي نكو وناكسن آنا سيديبو نولوشينا نولو الفيع كون نقونيسا سيديبو عرورتينا رول موديل ugu noqonaysan absolute ma dhacayso soo markaa waa muhiim inaad ogaatid nolosha waa ganacsi dhil waa adduunka nolosha waa dhil inaad nolosha dhilkaasi wanaajisid ee ganacsiga sida ganacsi loo sameeyo macmal miil fiican loo kasbado inaad baratid waa muhiim soo waxaan dhalinyarada kula taliya inaad barataan ganacsiga ama dhaqaalaha iyo psychology-ga labadaas ayaa ugu muhiimsan wax la barto in aniga marka noloshay dib ugu laabto waxyaalaha aan soo bartay ama iskuul ha noqdo ama jaamacad ha noqoto ama bulshada ha noqoto ama work experience ha noqoto waxa ka qiimo badnaaday hadii aan ogahay markaan yaraa fiicnaan leed markii aan bartay psychology-ga iyo ganacsiga oo business-ka ama dhilka marka waxaan leeyahay hadii aad doonaysaa nolosha ku guuleysataan baro business ama ganacsiga sida wax loola dhil garay macmiilnimada wanaagsan baro ama sida dadka loola macmiilo iyo sidoo kale psychology-ga oo sida naftaada aad wax uga baratid علم نفسي أدب مهم وياه. إن المركع علم نفسي يجنا عسى سبرتو أو أن نقول شيء تجهر مري وحقيقة أنا بوجب بدن أيان أخري مركع أن أجادي وحق أن كل حجرو أنا أكون قناع سنين وح بدن يجمع قيين بوجب تأن أخري أتكفر بدن أيان كنا حلف فكرة بدن مركع هر مركع سنا كوجارة
sanadkii dhowr buug badan ayaan akhriya. Sanadka hadda naga tagay 2021 waxaan akhriya 42 buug oo dhammaantood business iyo psychology bis ah. su-aalaha dadka isa weydiinayaan badanaa waxaa weeyaan, markaan ka hadlo buugta aan akhriyo, buugtaas aad akhriso waxaad ku bedeshaa qur-aanka inaad baratid oo kale aad ku bedel. Good, waa wax fiican. Waa wax fiican aad qur-aanka barato aad ku dhaqantid. Laakiin ogow nolosha adduunya akhri labadabaad u baahan tahay. Labadaba waad u baahan tahay, waa inaad xoogga saarto naftaada inaad barato u baahan tahay. Haddii aad qur-aanka baratay aad ku fiican tahay, aad taqaana carabiga taqaana, qur-aanka turjuma isaga ku dhaqan, isaga ku baraa. Laakiin aniga carabi ma aqaane, qur-aanka inta jiraanta aan ku bartay waxay ahayday la iga baray inaan akhriyo xifdiya bis ah, laakiin layma baran markay noqoto micno ahaan. Laakiin waxa i caawiyey waxay ahayd buugaagta. Buugtaas aan bartina meel kale kama imaano, qur-aanka laga soo qaata waxyaalaha aan ka bartsamo, tusaalooyinka diinta baa laga soo qaataa. Marka siyaabo badan ayaad usoo geli kartaad ku baran kartaa. Soo maanta waxaan rabaa inaan idin la wadaago saddexda qodob ee ku qoran warqadda, waa muhiim haddii aan ku dheeraa lahaad. Saddexdaas qodob aan rabaa maanta inaan idin la wadaago. Qodobka koowaad waxaa la yidhaahdaa be a creative person, noqo qof hal abuur leh. Noqo qof hal abuur leh, hal abuurkiisana soo saar. Ilaahay subxaanahu watacaala qof kasta ee bini aadam uu abuuray waxa uu yidhi, bini aadam waxa idinka abuurnay ama idinka dhignay kuwa karaamo leh. Karaamo ayaan idin siin. Karaamo aan la siinin xayawaanka, karaamo aan la siinin noolaha kale, geedaha, karaamo aan la siinin xitaa malaa'igta ayaa lagu siiyey. Taasoo ah wax soo saar, inaad dunida wax usoo saartid, inaad bulshadaada wax usoo saartid oo aad kaga tagtid, inaad caruurtaada wax usoo saartid oo aad kaga tagtid, generationka kaa dambe inaad wax usoo saartid, dunida inaad wax usoo saartid, dadkaada iyo dalkaadana wax usoo saartid aa lagu sameeyey. Laakiin weli ma isku dayday inaad soo saartid hal abuurkaasi kugu jiro? Riyada kaa dhex guuxaysa mise waa la dhimanaysaa? Dad badanaa la dhintay riyooyinka guuxay ee Ilaahay ugu talagalay inay bulshada usoo saaraan. Tusaale yar aan kugu sheego, TikTok aad iga daawanaysa soma? TikTok aad iga daawanaysa ninka iska leh, hal abuur ayuu ku sameeyey, creativenimadiisa ayuu kusoo saaray, bulshada wax ugu soo saaray. Maanta adiga iga daawanay, aniga kaa daawanay, malaayiin kale iska daawanayso, isagana lacag ayaa u socoto. Hal abuurka lagu sheegay creative ka mid yahay. Noqo qof wax soo saar leh, bulshadiisa wax usoo saaro, naftiisa wax usoo saaro. Noqo maanta laga bilaabo creative, noqo dib isugu noqo waxa kaa buuxa ee kaa guuxaya ee riyooyinka aad leedahay. Usoo saar bulshadaada wax qabad ugu soo saar, naftaadana ka hormari. Sumku inaad creative noqoto waxaad ku fiican tahay marka aad qabanaysan aad jeceshahay raadi ee aad soo saari karto. Qodobka labaad waxaa weeyaan be a positive person, noqo qof positive ah ee dhinaca wanaagsan wax ka arko. Mararka qaar waxaa dhacdo maalintii oo dhan noloshaada kama soo qaado, subaxii markaad soo toosto ilaa habeenka hurdada aad ku noqotid, fikrado badan ayaa kugu soo dhacay. Fikradaha kugu soo dhaca waxay u badan yihiin 80% waa kuwa negative ah. Waxay kaa tusayaan wax kasta dhinaca xun. 20% waa kuwa positive ah. Saad ogtihiin shaydaanka waxa uu jecel yahay inaad wax qaldan samaysid, inaad wax xun samaysid, in wax kasta wanaag kaa fogeyna inaad samaysid ayuu jecel yahay. Marka shaydaanka qaybtiisa xuma soo saarka 80% maalintaada ku shaqaysto, waxaa la yiraahdaa xumasheeg ayaa la yiraahdaa. Qaybta wanaagsan ee maskaxdaada saliimka ah ee inta wanaagsan 20% waxaa la yiraahdaa samasheeg. Marka samasheega haddii aad barbaariso, noloshaaduna waxay noqonaysaa qof wanaagsan ee positif ah, dhinaca wanaagsan wax ka arko, wax kasta uu sameynayo horumar ku gaar ayuu noqonaya. Laakiin haddii xumasheega kaa bato, noloshaada waxay noqonaysaa mid xumaan ka buuxda. Wax kasta waxaad ka arkaysaa negatif, wax kasta waxaad ka arkaysaa xumaan, ma laga yaabo inaad wax dhinaca wanaagsan ka eegto. So mama waxaa jirta oranayso maskaxdaada ku shub wax wanaagsan si wax wanaagsan ay kugu soo saarto. Maskaxdaada waxa wanaagsan ku shubtid oo positive ah ee wanaagsan wax wanaagsan ay kugu soo saareyso ma? Marka waa muhiim inaad waqti kasta caado ka dhigatid inaad positive ahaatid ee wax wanaagsan aad ku fikirtid. Waxa aad qabanatana caqabadana way jiraan, adduunka dhan waa caqabado, laakiin ogow caqabada dhinaca wanaagsan inaad ka eegtid oo aadan dhihin waa ma sameyn kara, laakiin aad tiraahdo yes wax wanaagsan weeyaan, qadarta haday igu dhacdana ilaahay ugu mahad celinaya, nimcooyinka ilaahay ayaa bixiyo. Laakiin aniga inaan dhinaca wanaagsan ka eego oo imtixaan ay iheedan laga yaaba wax badan oo kale oo wanaagsan aan ku kasbado. So waa positive inaad ahaatid, sababto positive ma ahaan kartid ama creative ma noqon kartid, hal abuur ma noqon kartid, bulshada wax ma soo saari kartid haddaadan positive ahaan. Qodobka saddexaad waxa weeyaan
in aad ahaatid action taker qof ficil qaad inaad ahaatid wamaagsantii soo dhawaada walaalahay qof wanaagsan inaad ahaatid oo waxa uu samaynaya tilaabo ka dhigo haddii maanta aad wax ku riyoonaysid ee aad doonaysa inaad bulshada wax usoo saartid aad doonaysa inaad wax wanaagsan qabatid waa in aad ficil qaada maanta laga bilaabo tusaalean soo qaata wuxuu ahaa tiktoga ninkiska leh hal abuur ayuu sameeyey creative waay waxba bulshada usoo saaray adigana waxbaa kaa guuxaad soo samayn kartaa waxaad samayn karto hadda maanta ku dhaqaaq ha sugin dib hau dhigani hadda ku dhaqaaq waxaa la yidhahdaa action action waa inaad ficil qaadid waxa aad doonaysa bulshada inaad usoo saartid waxa aad doonaysa noloshaada inaad ka bedesho maanta waa inaad qaadid waxaa laga yaaba markaad tiktoga soo gashid inaad usoo gashid keli ah inaad dad daawatid in qof kale wuxuu samaynaya aad daawatid micnaheedu waxa waxaad u shaqaynaysaa cid kale qofkaasi waxa uu soo dhigaayo maxay tahay wuxuu usoo dhigayo waxay tahay in asaga la daawado ee lacagu ku sameeyey marka intaad qof kale u shaqeynle adiga shaqayso ficil qaad wax soo saar le emow hadda tiktok ku jirta iga daawanayso isku day tiktokaada inaad u bedeshid waxaad adiga ku fiican tahay ee aad jeceshay inaad dad kusoo gudbisid dadku wax wanaagsan aad ugu samaysid isku day sidoo kale inaad bulshadaada ama dadka kaa dambeeya ama dhalinyaradaada aad u noqotid qof ay ku daydaan role model inaad u noqotid waxtar le usoo gudbi dadkaada hor ugu soco ku dhaqaaq marka haddii aad doonaysa inaad buug qortid maanta bilow qor buuggaasi wax ku saabsan yahay usoo saar bulshadaada way dhageysanaysa way daawanayan aniga akhrisan doono buuggaada haddii aad noolahay sadu waa jeclahay buugta inaa akhriyo iyo in kaloo badan haddii aad doonaysa inaad business bilowdid maanta ku dhaqaaq maxaa yeele inaad dib u dhigatid uma baahni sababto hal abuurkaada ay ka mid taa soma waa waxaad jeceshahay dhinac wanaagsanna ka eeg positive ka dhigo markaa bulshadaada usoo saar waa qodobka ugu dambeeya waa qodob aada muhiim ah inaad ficil qaadid oo aadan dib u dhiganin maanta aad bilowdid ayaa muhiima hadda bilow ku dhaqaaq dib ha u dhigani aada mahadsantihiin maanta saddexaas qodob ayaan idla wadaagay qodobka koowaad waxaa weeye inaad hal abuur la timaadid waxaa kaa guuxa riyadaada inaad bulshada usoo bandhigta adnaad kaga faa'iidaysatid qodobka labaad inaad dhinaca wanaagsan ee positiveka ka eegtid wax kasta ee aad la kulantid si aad horumar u gaartid waayo horumar inaan gaarno nolosheena caadooyin fiifiicanaan ku dhaqana ayaan u baahanahay iyo qodobka ugu dambeeya oo ah inaad ficil qaadid hadda aad ficil qaadid ku dhaqaaq waxa aad doonayso ama waxa aad qabanayso dib ha u dhigani rajeynaa inaad qodobadaasi ka faa'iidaysateen ugu yaraana aad wax ka barateen mar kasta oo jornaalkan aad soo booqatid waxaad ka heli doontaa talooyin macquul ah ee wax badan aad ka faa'iidi doonto maxaa yeele wixi aniga aan bartay ee aan ficil u sameeyey ayaan idin soo gudbiyaa waxaan rajeynaa idinkana sidoo kale inaad ka faa'iidaysan doontaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.